absamile u socda ciyaarihi Yurub oo isla reebkii lagu dhex jiro gruubyada maanta waxa ciyaar dhex martay kooxda Sweden iyo kooxda Slovakia waxa isku gruub ah Spain Sweden Poland iyo Slovakia ciyaarii hore ee Poland iyo Slovakia ciyaareen waxa guusha ku raacday kooxda Slovakia oo 3 dhibcood lahayd qaybtii labaad ee Sweden iyo Spain ayaygina ciyaar dhex martay ever Sweden halkaas hal buunta ayay ka heshay maanta ayay waxa la ciyaartay kooxda Slovakia oo 3 dhibcood leh halkaas oo ay kooxda Sweden guusha ku raacday hal gool iyo ever Sweden ayaa hadda gruubka hoggaaminaysa ayadoo 4 dhibcood leh Poland oo ever ah Spain oo hal leh iyo Slovakia oo 3 dhibcood leh waa arki doonaa gruubyadan kooxii kasoo bixi doona inkastoo hadda Sweden hoggaaminayso hambali ayaan leenahay kooxda Sweden oo hoggaaminayso gruubkan waxaan u rajeynaynaa in ciyaaraha dambe ee qaybo fiican ka sii gasho oo gruubkan banaanka ugu soo baxdo ayadoo u sii gudbi doonto ciyaaraha isla reebka quarter de finalka kadibna hore u sii socon doonto hambali ayaan leenahay ciyaartooyda waddanka Sweden ciyaaraha kalena waxaan u rajeynaynaa inay ku dhammaadaan guul wanaagsan iyo ciyaaro wanaagsan oo samarka Yurub iyo adduunkaba laga daawanayo waa barnaamijka ciyaaraha Suxufi Salwo Stockholm Sweden Ambalio